dalkan 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida magac doorasho la yiraahdo inay aadaan lagu soo dooranayo baarlamaanka ee federaalka ee heer qaran. Dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhageysi ku yimiday ayaa muxuu ahaa sababay guusha maanta ka muuqato. Doorashadaasi waa soo gabagabowday. Kuraasta ugu dambeysay maanta shalay ahayd ayaa loo codeeyey oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka muxuu Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhacayeen, mas-uuliyadda iyo Soomaalinimada ay muujiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxay muujiyeen biseyl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad shaqo wanaagsan ayaad qabateen, waana dareemi doontaan shaqadaas wanaagsan oo aad qabateen. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ee lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, ee ahaa maamulka doorashooyin ku yahay iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee gacanta kula jiro hadda weli ka shaqeynaya. Guddiyadaasi oo markii horeba loo dhisay inay madax bannaanadaan oo ay doorashooyinkana muxuu ahay ay hagaan dadka Soomaalida ah, dadkii laysugu roonaadayna loo soo wada magacaabay dal iyo dibadba isaga yimiday, hawsha ay qabteen howl aad iyo aad u fiican waaye. La-aantood ma ayan suurto gasheen doorashada maanta soo gabagabowday inay soo gabagabowdo. Marka waxaan leeyahay heer dowlad goboreed iyo heer federaal intaba, maamulka doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka intaba, ayagana hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa inta yaryarka howlaha gacantooda ku hartayna in ay dhammaystiraan. Mar kastana waxaan ku guulaysanay waxay ahayday wixii aan ku heshiinay oo aan meel marinaynay, wixii aan ku heshiinay sidoodii ayay nooga go'an tahay in loo meel mariyo, nidaamkii doorashada loo dejiyey in la raaco. Wax kasta oo nidaamkaas ku yimidayna way soconayaan, wax kasta oo nidaamkii doorashada barbar marayna waa dib baa loo eegaya, waana lagu noqonayaa wixii khalada oo jiraa haddiiba ay kasoo baxaan. Laakiin halka albaab ama halka cod oo waxaas ay kasoo bixi karaan waa guddiga xalinta khilaafaadka oo loo igmaday in ay wixii khilaafaad inta dhageystaan, wixii muxuu ahay khilaafaadkoodu ay sax yihiin oo culays uun ka jirin oo lagu khaldamin ay yiraahdaan waxaana waa sax, wixii dhibaata ay ka jirtana inaan waxaan dhibaatadana ka dhacday sidaanana muxuu xalkoodu yahay inay go'aankaas soo gaaraan. Waana go'aankii aan u igmanay, waana taageeri doonaa. Halka keliya oon ku adkaynay horena weydiisanay waxay tahay nidaamkii madashu ay u dejisay nidaamka doorashada iyo nidaamka xalinta khilaafaadka intaba, in nidaamka lagu adkaysto mar walba wixii lagu heshiiyey la raaco oo aan la barbarin. Ayaguna shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay qabteen. Waxaan leenahay hambalyo, Soomaaliya ayaad hore u dhaqaajiseen aan leenahay, waana ku mahadsantihiin. Inta dhimanna ha la dedejiyaan leenahay idinka soo dhammaato. Kadib markaa waxay usoo wareegaysaa maamulka baarlamaanka, xogayaha guud, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kusoo wareegay xildhibaanadii in maxaan ku irahdaa registration loo sameeyo, biometric loo sameeyo, warqadii aqoonsiga la siiyo, si ay arrintaasi marka u dhacdo go'aan iyadoo la raacayo go'aankii madasha ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka kulankii ugu horreeyay baarlamaanka inuu dhaco. Guddiyada weli muxuu ahay waxyaabaha yaryarka gacantooda ay kusii hareen. Waxaan leenahay hadda dejiyeen arrintaas si 15-ka kulankii ugu horreeyay baarlamaanka dhaartiisa iyo wixii hawsheeda ay u bilowdaan ay u socoto haddii alla yiraahdo. Maamulka baarlamaanka, agaasimaha guud iyo tiimkiisa, waxaan leenahay adinkuna dedejiya howlahaas, doorka idinkaga filan markay guddiyada doorashada kasoo dhammaato meesha imaanaysa waa meeshaas, iyaguna inay dedejiyaan oo doorkoodii oo ay baarlamaankii u diyaariyaan xildhibaanadii lasoo doortay cusbaa ay u diyaariyaan wixii ka dhiman waajibaadkoodii ama howlahoodii in si degdeg loo gudagalo oo ay dhaarti ugu horreyso, kabacdina baarlamaankii Soomaaliyeed kulankiisa ugu horreeyo baarlamaannimo inuu diyaar garowgaas bisha 15-keeda ayadan xowli dheeri in la geliyo. Aad iyo aad ayaa muxuu arrintaasi meel fiican u socotaa, way bilaabatay, way socotaa maantadan, berina way soconaysaa. 15-ka bishana waa rajaynaynaa baarlamaanka qeybaha ugu horreeyaba inay dhaqan galaan oo ay maxaa uraahay hawshii ay rasmiga ahayd oo baarlamaanka ay ku fariisan lahaayeen in maalintaasi ayadana ay dhacdo waan rajaynaynaa, ay bilaabato waan rajaynaynaa insha allah. Arrintaas dhammaan markii laysku soo gabagabeeyo marka howl aad iyo aad u fiican ummadda Soomaaliyeed ay ku faanin karto waaye.
طبعاً دل كستو دورشوين كده عن مال كستو دورش كده عدو تبشوين يو عبشو يو دعوة يو محاكو روي جريان لكن مال كست النظام أديد أمرتا أو سي أو معناها حضاري أو سيفلايز أو ما دقنان شيء البحنمو يكجرتو يقوانين تسيدي قبتو أي الوضقة دورشوين كان قوانين النظام أدجيني هي أذان أدجيني كوي أنقا إن أنا قبل كرين أم حريش هوش كوتا وأنقا إلني كوي قبل كرين وأدلني ودت كاس وماريت قبلها يقولش لا دل يرى ذا قوي هنا ذا يقوه الريان إيوه ما ملك برلمان ك محنكو هذا شقارة برلمان ك أيقون شقدود أي تاي إن هذا جد برلمان كني قبطان أنت